بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابتي قالي جميل كستاجوكتين صودا هذا channel كيني حرونت عند العافيماتك ولا شنشوف آدم بوله ولا المعان حربينا كهالله qofka markuu leeyahay alsa ama gastritis aan kaseyno dadkana Soomaalidana waana xanuunkaasna uu ugu badan yahay soo cuntooyinka oo gudbi lahayd iyo xaskiila lahayd ayaan rabaa inaan ka hadlo inagoo mahadsan soo dhawaada waxa qolaaliyaan macaan horta gastriga waxyaalo badan ayaa keena qaar waxa la dhahaa sida dad badan marka arkaan la hadlay la soo hadleen ama la soo xiriireen waxaan ku arkay waxa keena gaajada badan waqti badan waxa la dhahaa qofkaas انت سو marka hada ka soo qad gastriga leedahay soo dadka ugu dhahay maxaan cuntooyinka iska ilaaliya cuntooyinka ay cuna dadka isku mid maaha qaar waxa jira cuntooyinka adiga iska ilaali ku kiciya gaaska iyaga markay cunaan ku kicinaynin cunto aad cuntid oo ku kicinaynin qof kale ku kicisaa soo dadka jirkooda isku mid maaha ayaan dhihi lahaa soo marka waxaan rabaa inaan halkan ku soo qaato cuntooyinka ugu fiican oo qofka cuni karo haddii aad gaaska marka cuntid ka soo qaad cunta ama liin ama xas wuxuu kicisay dan iska joojiya ku ilaha because adiga qofkaas isku mid matiin damaanta cuntooyin qaarkood aan sheego waxa laga yaabaa isku mid ma dadka jirkooda soo marka adiga laga rabaa in adiga isfiirisid oo monitoring ka sameysid ama adiga si qaas ahaan cuntada u fiirsid cuntada ku kicinaysay cuntada kale aad kala ogaatid soo marka cuntooyinka ugu fiican waxa la dhahaa fruitska waaye fruitska isaasi kala baxbaxo markaas fruitska fruitska because fruitska biyo badan ayuu leeyahay una dhaqaayo jirka vitaminal iyo minerals kana badan halkaas laga helaa soo marka waxa la dhahay beriberiga waa canab Soomaaliyeed af Soomaaliga isagoo blue ah ayaa lagu gadaa meel kasta tufaaxa uu fiican yahay waxa kale oo fiican dhahaan dadka oo gastriga leh uu caawiya ama meesha dadka ayuu buskoya ku caafiya soo inaga Soomaaliga la soo xiriir inoo soo sheegay wax kale cuntooyinka kale oo fiican qofka best choice uu qaadanayo waxa waaye lahay vegetable ka kamid ah kuwa leaf greens ka sida la dhahaa sukumada kale dad ku kicina way jiraan soo hore uga soo hadlay hadda adig ogtahay wax ku kicinay farax qaadaysa waxa kale oo fiican la dhahay cuntooyinka vegetable ka dhan uu fiican yahay waxa kale oo fiican yahay cuntooyinka oo la dhahaa inuu qofka iska ilaaliyo spice kale ama basbaas kale inuu ka fogaado isagana waxaan kula talin lahaa waxa kale oo fiican dadka oo markay gastri leeyihiin lean protein waxa waaye protein ka fiican tahay qofka jirkiisa ay dhistaa soo marka isna waxa dhihi lahaa protein ka agdhawo because alsadayadana oo fiican tahay sidoo kale waxa la dhahaa beefka hilibka gaduudan ay ka wadaan malayga ukunta beanska waxa soo dhan way u fiican yihiin islaan xadiila qofka cun dad ku kicina soo jirtaa laakiin qofka isaga ogaan kara nimo ogaan kari cuntooyinka fermented-ka la ferment gareeyay sida yogurt-ka kale way u fiican tahay waliba yogurt-ka qabow qofka gastriga leh actually u fiican tahay xadiila cad iyo biyaha qabow iyo u fiican yihiin xadiila iyagana yogurt-ka ku dadaal marka sidoo kale fardambaho kale ama 4 saac ama 10 saac ama 11 saac yogurt oo fiican oo qabow soo qaadaan ilaha cabaan ilaha waxa kale oo fiican biyaha qabow oo fiican biyaha horta actually dadka oo gastriga leh aniga ahaantayda shubay ahaantayda because aniga gastriga soo qabo jirunta daynay sheego wax badan ayana la soo maray marka cuntadii bartay aan jaamacada galay first second year sanadkii labaad gaasmas ku arkin cuntadii bisa ka shaqeeyay waayo warna 24 hours hospital ayaan taagnaan jiray daaweyn ala siin jiray marka aniga waxa aaminsanahay biyaha ayaa gaas ka dhameeya run ahaantii waan qaldanaan karaa laakiin ana isku arkay gaas xun ayaan qabi jiray soo biyihiisa aan cabaayay meeqali tir maalintii meeshii bugtay way fiicnaatay alxamdulillah rabbil caalamiin dadka gaaska lehna waxay u badan yihiin gaas leh cunto ma cuni kartid halkaas bog ayaa laga qabtaa so for you ina biyo badan cabtid meeshaas kugu fiicnaato biyaha dadka badan gaaska lehna hadaa wajis biyaha kuma fiicna dadkeena Soomaalida biyaha ku liidana soo markay nagu boorinayaan nagu dhiirigelinayaan biyaha caba xanuuno dhan ka hor imaadaan biyaha iyaga jirkaaga nadiif ka dhigaysaa soo wadaarka gaas ina ka fogaatid biyaha cab ayaan ku dhilaasas ayaan ku talin lahaa soo yogurt-ka uu fiican yahay oo qabow waa dhahay biyaha cab litarki maanta 8 koob marka ugu yartahay caban ku ilaa inta ka badan waxa kale oo fiican
maxaa loo cuntooyinkaas waa cuntooyinkii u fiicnaa aan ka hadalnay dadka gaaska iska leh proteinka cuntada oo faamidka la faamid gareeyay sida yogurtka caanaha mushaarida biyaha cad maxaa la dhahaa waxaas oo dhan u fiican yihiin fruitska vegetableka waa soo kala qaadqaaday isagana hadda waxaan sii gudagalaynaa cuntooyinkan la iska ilaalinayo guud ahaan dadka dhan isku mid maaha waxaa laga yaabaa cuntooyin dadkan markay cunaan hadhow kicinaynaa jirto so cuntooyinka ugu hore waxaa waaye waxaan ku dhihi lahaa waxaa mandooriyada dhan qofka gaaska leh ha ka fogaado hadday tahay khamro hadday tahay sigaar waxay ahaataba lamboon ay ka ciyaaraan ka fogow ayaan dhihi lahaa kaafeega muu fiicna dadka gaaska leh run ahaantii ama gastriga leh marka si caban dhaqsaar uu kacaa iyan xaliga iska daaya waxa kale oo la dhahaa even shaaha waxa la dadka ku xanuunsadaan arkay ma fiicna dhahaan oo ma fiicna dhahay cuntooyinka saliida badan leh dadka gaaska leh ma u fiicna run ahaantii iyan xaliga ka fogaada cuntooyin saliida badan meeshan laguma soo koobi karo ama cuntooyinka la shiilo la shiilo ka siisin iyadana gaaska dadka ku ciisa iska daaya cuntooyinka basbaaska leh faraha qadada gaas leedahay ka fogow ku dhihi lahaa cuntooyinkaas cusbada ku badan tahay gaaska iyadana way kicisaa cuntada markii cuntada inaa cuntana banaanka kasoo gadan kartaa cuntana maxaa la dhihi karaa gurigiiya ku karsatay saliidiya ku badinaysaa cusbadiya ku badinaysaa of course iyadana waxaa kugu lahaanaysaa dhibaatooyin ay jirkaa ku lahaanaysaa haddaa gaas leedahay iyadana waxaa ku dhihi lahaa iska daa ku dhihi lahaa chocolate-ka iyadana ma fiicna dadka gaaska leh ma u fiicna isna waxaa dhihi lahaa ha ka fogaado qofka hadduu gaas leeyahay intaas ayaan usii gudubaxaya kuwa oo cuntooyinka gaaska leh marka qofka gaaska markuu leeyahay badanaa cunto waxaa arkay appetite ma laha halkan buga laga haayo ku dhahayaan maanta dhan waxay raadinayaan wax appetite u fura qofka gaaska leh waxaan kula talinayaa cuntadaada ha yaraato cunto yar laakiin maanta dhan cunto afkaaga ku hay sida dadka kalena ma tihidid maalintii waxaa lagaa rabaa 6 jeer inaad wax cuntid cuntadaada ha yaraato cunto weyn iska ilaali intaa saxan soo qaata hal mar dam haddaa siisid actually gaaska dadka kiciisa runta haddaan sheego cunto yar marka cuntada cunaysa tartiib cuntooyinka marka tartiib loo cuno waxaa caafimaad badan ee leedahay cuntadan dhaqsinta calaanjis ama la qasiyado calaanjin xitaa gaas ay keenta runta haddaan sheego marka cuntada marka cunaysa tartiib cun waa la cadeeyay proof aan lahayaa research markii la sameeyay cuntooyinka oo tartiib loo cuno and then sada cuntada yar tahay frequency ha badnaato laakiin afka ku hay maanta dhan cunto yar ahaato iyadana way fiican tahay dhihi lahaa dadka appetite-na ku soconaysaa gaaskana ka baabi'inaysaa gaajada badan iska ilaaliyaan ku dhihi lahaa iyadana gaajadana waxay keentaa gaaska way sii kordhisaa xanuunka way sii waxeenaysaa cuntooyinka oo aad ka boodboodaysidna iyadana iska ilaaliya dhihi lahaa cuntadaada ha ahaato cunto markasta taxanaad haddaad mar maalintii 6 jeer wax cuntid ha kuu wadnaato ilaa inta ka caafimaadaysa laakiin haddaa maanta ka boodid qadada ama beri quraa cuntid ani actually waxaan ku dhahayaa waxa caafimaadaysa malid adii baa iskugu sii darisad xanuunka kor ayuu usii soconayaa so cuntooyinkan hore wasii hadlay oo la fry gareeyo iyo waxaas oo dhan iska ilaaliya cusbooyinka leh markaas cuntooyinkii fiicnaan aan soo sheegay biyaha badso caanaha cab maxaa la dhahaa mushaarida cab cuntada greenska cun 100 jeer aan kasoo hadlay hadda wili gaaska u fiican tahay lagu dhahayaa cuntooyinka laakiin saliida leh iyo cuntada kale hore waa soo hadlay waxaan rajeynayaa inay wax dadka anfacday ay tahay programkan because dad badan ayaa la soo xiriiray intaas dadkana isku jir ma aha waxay noqonaysaa qof kasta qaas ahaan inuu la dhiltamo because dadka dhan isku mid maaha so inagoo macaan walaalayaal macaan sheegareeya si dadka uga faa'iideeyaan inagoo meesha nagala socotina waa xarunta cuntada caafimaadka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.